الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد سؤال هذا ولا ليال ما حي تهاي وح كده عيا لبذا مقالو لو كلي يقانو تو إيو مقالة ذن لو يقانو ليمبوغ ولبا مقالو أكو كلي يالا لبا وطن أو شارة بلجم إيو نيدرلان أما هولان صادو تقانان با waxa ka da'ay roob aad u tiro badan aad u tiro badan waxana biyihi ay ku fatahayaan wadooyinkii iska dhaaf dad kaliya tahay inay qaadaan gawaaridii culculusa ayay qaadayaan subhanallah xayawaano waxaad arkaysaa dhex socda biyaha daadku ay wadaan subhanallah adiga yaabi doone bal ila daawada halkan aad arkaysaan waxa weeyaan magaalada to sida loogu dhawaaqo ma garanayo waxaan isdhexyaacaya waxa weeyaan waa biyo meel kasta biyo ayaa fatahaya guryihii dadka biyo ayaa ugu galay wadooyinkii gawaaridii waxaan sitaa waxa weeyaan waa biyo subxaanallah waa daad waxaanu arki jirnay dalkii daadadku markii roobku aad u fara badan uu soo da'o waxaan arki jirnay daadadka oo meelo maraya u gaara ama tog ama jar maraya subxaanallah bal biyahan eega dadkii bay qaadeen gawaaridii bay sidaan ambalaastii bay sitaa cid dhaqaaqaysa magaaladii ma leh waxa magaalada dhex socda waxa weeyaan biyo waxa dhex fatahaya magaaladaas waxa weeyaan biyo subxaanallah waxana weeyaan nooc min alcadaab oo cadaab ilaahay xaggiisa ka timaaday ah subxaanallah dad ayaa raba inay shaqo aadaan dad ayaa raba mataqaanaa inay nolol maamelkooda soo dhacsadaan dad ayaa raba in ay mataqaanaa xanuunsanaya oo raba inay dhakhtarka aadaan waxaasoo dhan waxay dadkaasoo dhan iyo dad kaloo fara badan ay ku xayiran yihiin guryahooda subxaanallah sababtoo ah magaaladii lama bixi karayo gawaaridii daadka qaadaya ma dad buu u daahayaa subxaanallah biljam iyo nederland labada magaalo ee ku kala yaala ama holland labada magaalo ee ku kala yaala labada waddan daad ayaa dhex fatahaya subxaanallah biyo ayaa dhex qaadaya subxaanallah bal ila daawada wagawaaridii ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun dadkii kaamiraday duuduubayahan oo waxay wax dee aanu weligood aynan arkin bay arkeen subxaanallah waa nooc min alcadaab waa cadibaad xagga ilaahay ka timaaday talo maxay sameeyeen dadkaasi subxaanallah kolley waa gaalo waa waddan waa dhul gaalaad kolley fisqigo unbaa ugu wacan waxaas iyo dunuubta faraha badan iyo gaalnimada iyo ku madax adayga gaalnimada waxyaabahanna waxa keena waxa weeyaan in mataqaanaa iyadoo xaqii la garanayo iyadoo ilaahay la garanayo cadaaladii laga tago waxa keena in mataqaanaa dadka masaakiinta ah xaqooda la siin waayo waxyaabahan waxay u dhacayaan waa arrimahaas awgeed dadkii masaakiinta oo xaqooda la siin waayey waxay u dhacayaan inkastoo cilmi ilaahay ay tahay haddana aniga ahaan waxay ila tahay waa dhulmiga ka jira dhulkan ayaa kalifaya arrimahan mataqaanaa idiin muuqda iyo daadkan fatahaya iyo mataqaanaa guryihii meelihii matbacadaha meelihii mataqaanaa wax lagu kala iibsanaya ganacsiga suuqii guryihii beerihii meel kasta daadkaas iyo biyahaas ayaa dhex fatahaya subxaanallah waa wax runtii aada looga yaabo roobkani wuxuu ku da'ay magaalo labadaas magaalo shalay ayuu ku da'ay oo bishu ay ahayd taariikhdu 14-kii bishii shanaad bishii toddobaad aan idhaahde 2021-ka waa shalay weeye subxaanallah ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan inuu ku xafido kuna ilaaliyo kana koriyo shar kasta oo ilaahay ku cadaabayo ama ku cadibayo dadka isaga ka gaaloobay ka fog ma garanaysaa dhulmiga ku wada dadka uu ilaahay isagu abuurtay addoomihiisa
إن شاء الله تبارك وتعالى أنت أسبان ربينا أن يدلسو سعودسيو كد ذال إن شاء الله تبارك وتعالى إن متغانا أد إسئلاليسان أصحابتي دقار كميدا أيا وضمضا سكنول إسئلالي إن شاء الله تبارك وتعالى إلهينا تلصارتا وحبيدن كم حمان يعني يد الدستا إن شاء الله تبارك وتعالى ملو البوتشوك تان الله إذن كوي لاشادو إنتا سينكسو كوبيا موقال كان نبدي إلهي دوشينا هكونا قاتو.